sama farayashan ayaa qof dhaawac ah oo ay amisan yihiin inuu qaar ka dambe ka jabay yahay waxay goobta ku siiyeen gargaar degdeg ah korinta aysan u qaadin isbitaalka ugu dhow maahan xaalad daba balse waa tababar la siinaya qaar ka mid ah warfidyanada ka hawlgala magaalada muqdisho ujeeddadu waxay tahay in markay xaaladdaasi oo kale ay la kulmaan ay isi siin karaan caawimaad noocaas oo kale ah oo laga yaabo inay gacan ka geysato badqabkooda tababarkan oo muddo 3 maalmood socday ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 30 wariye oo ka kala socotay xarumo warbaahineed oo ku yaala muqdisho iyo gobollada qaar waxaana soo qabanqaabisay hay-adda simha qabanqaabiyaasha tababarkan waxay rumaysan yihiin in xirfadaha badqabka ay wariyaasha halkan ka barteen ay caawin doonto marka ay ka shaqaynayaan dal ugaarsiga warbaahintu sii kordhayo warbixin ay qaramada midoobay bishii hore ka soo saartay magaalada muqdisho ayay ku sheegtay inay soomaaliya tahay meesha ugu khatarta badan ee wariya ka shaqeeya adduunka oo dhan 4 sano ee lasoo dhaafay ayaa warbixinta lagu sheegay in lagu dilay soomaaliya in ka badan 30 wariye kuwaasoo intooda badan dilal bartilmaameed loogu geystay magaalada caasimada ah ee muqdisho cabdicasiis maxamed cali allahu naxariista wuxuu ahaa wariyihii u dambeeyey ee lagu dilo muqdisho dhowr maalmood ka hor marxuumkan oo u shaqaynaya idaacadda shabeelle ayaa rag mooto saarna ay gurigiisa hortiisa ku dileen qaar ka mid ah wariyaasha ka qayb galay tababarkan ayaa ka waramaya waxyaabihii ay kororsadeen muhiimsan oo aan ka faa'iidnay in tusaale ahaan hal wada aadan adeegsan maalin waliba aadan hal wada marin hal gaari aadan raacin haddii gaari shacab aad raacaysay goobaha qaraxyadu ka dhacaan waxaan ahaan jiray wariyaasha safka hor ku jira oo tegi jiray haddana maan aqoon oona ma aanan lahayn tababarku aadan qaabka badqabkayga sidaas u badbaadi karo waxaan qirayaa oo aan halkan ka faa'iiday siminaarkan 3 socdaan ka bartay habka aan u ilaalin karo nafsadeeda anigoo doonaya warkii goobihii khatarta aan wajahayo sida aan isku badbaadi karo dhibaatada saxaafadda soomaaliya kuma eka dhinaca amniga oo keliya hay-ado caalami ah oo ay ku jirta qaramada midoobay ayaa kol hore ku dhaliilay dowladda soomaaliya cabsigelinta wariyaasha handadaada iyo xiritaanka xarumaha warbaahinta ibraahim maxamed aadan bbc muqdisho